oo laga mamnuucay in wararkiisa laga baahiyo warbaahinta dowladda sida TV-ga, raadiyaha iyo wakaaladda Soona, ayaa hadda la ogaaday inuu qorsheynayo sidii xoog uu kula wareegi lahaa xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ah kuwa beebeyaasha ayaa lagu arkayaa aagga wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo aan ahayn kuwii hore u joogay oo lagu yaqiinay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo military oo daacad u ah madaxweyne Farmaajo ay doonayaan inay gudaha u galaan xarunta si warbaahinta dowladda loogu soo celiyo gacanta madaxweynaha. ilaa xog ogaal ayaa ku waramaya in Farmaajo uu qorsheynayo inuu soo rogaal celiyo weerar ka dhan ah ra-iisul wasaare Roble, taasoo mugdi sii gelin karta rajada shacabka Soomaaliyeed oo ah heshiiskii doorashada ee shalay la gaaray. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xirtay warbaahinta dowladda isagoo diiday in wararka madaxweyne Farmaajo uu soo saaro aan laga baahin karin TV-ga, raadiyaha iyo wakaaladda Soona. Warbaahinta ama xarunta warbaahinta ayaa waxaa ammaankeeda si weyn u adkeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada iyo weliba ciidamada AMISOM oo halkaasi si weyn u ilaaliya. Khilaafka sii xoogaysan ayaa ee labada mas-uul ugu